waxaan inta kaga mahadcelinaynaa xafladdanu aad ka soo qayb gasheen. Ujeeddada xafladdanuna waxay ahayd sidaa wariyuhu u sheegay, adiyuhu u sheegay, labay isugu jirtaa. Labada isugu jirta waxay tahay saamilaydii shirkadda isgaarsiinta Somtel in maantay shirkaddu ay u iclaaminayso faa'iidadii sanadadii inay diyaar u tahay inay bixinayso, oo xafiisyadii ay la xiriiri doonaan insha allah xafiiska shaariska shirkadda. Shirkadduna mar labaad ay dib u furtay saamiyadii cusbaasi ganacsata Soomaaliyeed ay uga qayb noqoto shirkaddan. Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018 wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa ku soo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib shirkaddu sanadkii hadda 2020 waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxa u hirgashay inay market share-kiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay, taasina dariisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo, in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020 waxaa u hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaanqaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet ah, fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig walwal ayna ka qabin. Xariggaasoo ah xarig ummadda Soomaaliyeed ka heli doonaan internet raqiisa, qualitygiisu uu fiican yahay. Waxay kaloo shirkaddu soo kordhisay adeega cusub oo dabcan aad arki doontaan sloganada meesha ku qoran oo ay ugu weyn yihiin adeega kaabe, adeegaas kaabe bangiga Dahabshiil International waxay macaamiisha shirkaddu ka amaahan karaan lacago $1 ilaa $100. Adeegaasu marka wuxuu fududeynaa ummadda in haddii lacagtu ay ka gaabatay iyo dahabkooda ay ku amaahan karaan iyagoo ay Dahabshiil bangi ay ku amaahinayso lacag kaash. Waxay kaloo sidoo kale usoo kordhisay adeeg kaloo kaydsa la yiraahdo, adeegaasoo isagana ummadda ay u baahneed, oo micnihiisu uu yahay in taleefankii ay isticmaalayeen, internetka iyo hadalka u isticmaalayeen, ay haddana lacag ku kaydsan karaan. Lacagtaasna xilligii ayagu ay dalbadeen oo ah 3 bilood, 6 bilood iyo sanad ay kula bixi karaan, kasoo kana ayna kula bixi karin, waa ayuutadii oo elektroniga laga dhigay. Sidoo kale waxay u fududeysay shirkaddu dadkii isticmaalayay adeegay doonaan haystaan WhatsApp-kooda inay adeegyada shirkaddu ku dalban karaan. Shirkaddu 2020 waxay soo kordhisay adeega leeyahay safar taxi oo magaalada waxay kusoo kordhisay transportation cusub oo ah taxi. Taxigaas marka wuxuu dalban karaa qofku WhatsApp-kiisu ku dalban karaa number meesha ku qoran diiwaangashanaya wuu ku dalban karaa. Sidoo kale adeegyada shirkadda dhammaan WhatsApp-kiisa ayuu ka iibsan karaa isagoo nambarkaas gaaban meesha ku rajisgareynayo. Dhinaca kale, shirkaddu iyagu waxay ku guuleysatay dalka sidaad ogtihiin waxaa ka jiray waxaa la yidhaha corporate social responsibility-ga qayb weyn ka qaatay sanadkii 2020 iyo sanadkan hadda socdaba. Dalkeena waxay ogtihiin cudurro, abaaro waxaa ku dhaca inta badan fatahaado. Sanadkii hore shirkaddu waxay qayb weyn ka qaadatay cudurkii aafada ahaa ee COVID-19 iyadoo dhaqaale fara badan ku deeqday, iyadoo Dahabshiil Group magaceeda ku bixinayso iyo iyadoo si qaas oo magaca Somtel ku bixinaysa, call center casri ah ugu deeqday oo lacag la'aan dadku ku soo wici karaan. Waxay samaysay wacyigelin oo codadkii shirkadda ay waxay u beddeshaba wacyigelinta noocaas oo kale ah. Sidoo kale fatahaadihii iyo abaarihii sanadkaas dhacayna qayb weyn ayay ka qaateen. Sanadkan hadda socda sidaad arkaysaan shirkadda Somtel iyadoo ka qayb ah Dahabshiil Group waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo aafadan cudurkan COVID-19 oo mar labaad soo laba kacleeyay ugu deeqday cisbitaal warshad dhalisa oksijiintii dadku u geeriyoon jireen. Sidoo kale abaarihii iyo biyo la'aantii ka dhacay gobolka Gedo iyaduna qayb weyn ayay ka qaadatay. Marka shirkaddan waa shirkad bulshadu ay leedahay, markastana kala qayb qaadata dhibaatooyinka kusoo noqnoqda,
إلهي نجا كريو أنت أسكتي جب جبدي وحربا إن عن ساملي ذا شركة دهرتو وما أدري ساملي دي هو شركة اللي جوتي خايف بضنا وكملة شركة ده أديجده دي يبين أديجده ساملي وسدو يبين كرو معنى ده هو إنه أسبون استعماله أصحاب تي سي ضد كيس كلنا وفوق الغالي أيهون استعمالا سي أي أهير قشور بقاريه ماشى اللي وده قريي إن فايدة لك هلو رمتي ساميلي داس شخده ونعكسان لك بطي وأخوة أمانينا وحانا عدسي أدريا أمان ساميلي دا تيهوري إيا كوان حدا مغسوة بير دونبا إني شركة الله شقيان شركة دو وعيكوه رمري كرتا إنا من إسوة قرب سنو وأنكوه دا شقينو لقالاز ماشى أنجليني